daawadayaal kusoo dhawaada barnaamijkeenii tala wadaag oo maalin walba oo talaada ah aan idinkaga soo tabinno magaalada Toronto ee dalka Canada, adinkoo naga daawada adduunka dacaladiisoo dhan. Maanta oo talaada ah waxaan barnaamijkeenna kusoo qaadanaynaa arrimo taagan oo ah dalka Canada, gaar ahaan magaalada Toronto, Ottawa iyo Edmonton oo ay ugu badan yihiin dhalinyaro Soomaaliyeed oo ay ku dhacday masiibo aada u dhib badan, taasoo ah in dilal badan oo isdaba joog ah oo ay marmarka qaarkood dhacda bishii in 2 ama 3 dhalinyaro ah Soomaaliyeed la aaso iyadoo la dilay, xabad lagu dilay, ay u dhinteen. Arrimo noocaas oo kale ah ayaan maanta kusoo qaadanaynaa, taasoo communityga dhib badan ku haysa Soomaalida ee Canada degan. Aan ogahayna in wadamo kale inala qabaan dhibkaas, laakiin annaga teennu ay noqotay mid soo noqnoqota oo dhib badan ku haya dalka. Barnaamijka waxaa u dhunduleela oo amaanta marti noo ah aan rabnaa inaan wareysano nin magaalada Toronto caanka ah, wadanka Soomaaliya sidoo kale naga yaqaano, aqoonyahan ah, dhalinyaro ah, activista ah, waa Cabdifataax Warsame oo loo yaqaano Mara Yare. Cabdifataax, soo dhawo. Niban gabeere, jazakallah khayr. Runtii adiga iyo walaalkay Juba Yare Bakari Beats, maaragtay I'm very humble inaan maaragtay barnaamijkiina maanta aan joogo aan marti idinahay. Waa la socdaa, waa daawadaa. Runtii waxaan leeyahay thank you for maaragtay effort iyo energy aad gelisaan barnaamijkan. Waa barnaamij muhiim u ah ummadda Soomaaliyeed. Anta maxaa lahaa aadan maaragta u xiisayaa sort of like a community gisla maaragta wax ugu qabanaysaan bulshada meesha ugu jirtaan iyo wacyigelinta wadan. Runtii Soomaali haddaan nahay waxaan u baahannahay, oo taas way like meel walba oo ku dhibannahay, whether ay ahaan lahayd back home, ay ahaan lahayd qurbaha, ay ahaan lahayd meel walba. Marka bulshadeenane waxa waaye runtii wacyigelintaas runtii waa wax fiican. Marka personally I want to thank you guys waxa qabanaysaan, ilaahay khayrana ka siiyo. Aada u maasa Cabdifataax, anagana waa kaaga mahadcelinaynaa maanta fursadaan aan na siisay, anagu og inaad safar tahay, waqtigaaga qaaliga ah maanta aad noogu deeqday, because ama sababtoo ah arrintu aan ka rabnay inaan maanta ka hadalno waa arrintu muhiim ah, waana arrin adiga si fiican aqoon badan u leedahay oo ku saabsan youthka, ku saabsan intaan ku aqaano activistaad ahayd, waxaa badanaa ka shaqaynaysay arrimaha ku saabsan youthka. su-aasha ugu horreysa oo Cabdifataax inaan ku weydiiyo waxay tahay, maxaad u malaynaysaa inay tahay sababta keentay in ay soo noqnoqoto dilalka ku dhaca dhalinyarada Soomaaliyeed ee dalka Canada ku nool? Ugu horreyn, runtii waxaan rabaa in aan maaragtay xanuunkayga la wadaago hooyada iyo aabbaha Soomaaliyeed oo ubadkoodii ay dhaleen, ay koreyeen, ay runtii u imaadeen Canada maaragtay, ama qurbahaba u imaadeen better life, oo maaragtay xabad madaxa loogu dhuftay ama manjil la geliyey ama si kaloo maaragtay khaldan
gacan xaq daran ay u dishay runtii waxaan rabaa in maaragtay intaan ku muujiyo dareenkayga ku aadan xanuunka hooyadaas iyo aabbahaas aniga weligay cunugagama dilin aniga aabo shan dhalan ahay laakiin waxaan ku bilaabayaa ugu horeyn inaan ka xumahay oo aan ilaahay casa wajalla aan ka baryaayo in intii la dilay xaq darada lagu dilay dil walbaba dil horta xaqmama jiraba dil oo dhan waa xaq daro kulli intii la dilay in ilaahay casa wajalla aakhira uu jannatul firdowsa geeyo waalidiintii dhalay iyo ehelkoodii iyo xisaabtoodii iyo qof walba oo garanaya ama ka saayay ayagana waan uga tacsiyeenayaa waa xanuun waay runtii anoo ka jawaabaya su-aashaada liibaan runtii su-aashan oo su-aal aada maaragtay u culus waay su-aal aada u weyn dilka maxaa keenay inuu soo noqnoqdo athinka way adag tahay qof ama aniga to my knowledge inaan iraahdo waxaasa keenay waa adag tahay laakiin waxaan isleeyahay labaan u kala qaadayaa symptomska aftan waxaan ka hadalno waa maxaa keenaan ka hadalnaa iyo solutionka sidee maaragtay looga badbaadaa dhibkaan jiro marka xalka ula jeeda xalka waa solutionka symptomskana waa maaragtay sababta keentay iyo dhibka ha iyo dhibka keena ha marka anoo laasu kala qaadayo ayaa waxaan leeyahay dilka waxaa keeno money things ha keeno wax aada u badan ha keeno waxaa keeno peer pressure ha keeno you know like aniga adiga saxay baan nahay isku xaafadan ku dhalnay isku xaafadan ku kornay adiga waxaa laga yaabaa waddada saxay inaan ku taagantahay aniga waddada khaldka inaan ku jiro marka adiga inaan ku duufsanay kusoo gelinay waa peer pressure way kaas waa one waxaa kaloo keeni karo eriyada la degan yahay waxaa keenayo alaaba ilmaha markay soo gaaraan 12, 13, 14 oo marka xoogaa ay khalkhaliga yihiin maaragtay aan lacelin karna celiska yihiin waddada ay aadayaan ayaa keenayso waxay raacayaan iskuulkii adkaanayo inoo waxyaaba badan aa keeni karo runtii aada u badan xaafadda la degan yahay haddii cunuga markuu elementary school uu aadayo oo bilmathal oo iskuulkaasba uu qaab daran yahay xaafaddina ay qaab daran tahay adigii waalidka ahaan aa ku adkaysanaysad waa dhibaato way runtii athinka waxaan u baahannahay we need to have markino that maaragtay dialogue and that maaragtay maxaa ladhahaa conversation oo adag runtii that maaragtay maxaa ladhahaa ii sheeg runta xaqiiqda inaan manaha istaabsiin karno haddaa fiirisid runtii soomaaliya xabadaa naga soo cararnay waalidka inta jooga waxay dhaheen caruurta intaan dhalnay ama intaan dhabar ku wadanay ayaanu soo baxsanay waxaan imaanay canada waxaanu imaanay bear life xabadda markay bilaabatay marka waxaan u baahannahay as a community as a dad ahaan inaan wada fariisanno oon ko ankarno inuu dhib jiro number one waxaan u baahannahay having that maaragtay honest and brutal conversation and dialogue wax badan buu bedeli karaa marka athink annaka hadda waxaan diyaar u nahay xoogaa ilaa ay waayahaanba dadka maaragtay waxaa la kala ahaa meel meela lagu kala qabanaya laakiin sheekadu waa bilaabatay marka waxaan qiyaasayaa in waddada fiican aadeenno laakiin maxay usoo noqnoqonaysaa waxay usoo noqnoqonaysaa runtii waxay usoo noqonaysaa if the social fabric uu broken yahay dhibkaa soo noqonaya amiin cycleka hadduu cunugii ka baxen dhibkaa soo noqonaya cabdifatax waad halku watee ee dad badan oo soomaali ah yaa waxay qabaan in ay dhibaatada ay qaybo badan u kala qaybsanto laakiin degenaanshaha ay degan yihiin guryaha loogu talagalay dadka danyarta ah ama social housing la yidhaahdo ay soomaalida degan yihiin in ay qayb ka tahay ama mas-uul ay ka tahay xaaladaas ay ku nool yihiin dhibaatada ka dhacda inay qayb ka tahay dad badanba waxay aaminsan yihiin inay waalidku ayagu qayb ka yihiin dhibaatada dhibaat dhacday dad badanba waxay aaminsan yihiin boliisku inay qayb ka yihiin dhibaatooyinka dhacay
kuwo kalaa waxay qabaan in sistamka wadankan marmarka qaarkood soomaalida loo isticmaalo inay mas-uul ka tahay. Maxaad isleedahay adi arintaas? Aniga to my knowledge, aniga abaanahay liban adna abo taa ku aqaana labadeenaa iska soo qaadna brother, intaan dad kale aadeenba horta aniga adigaan iska soo qaadno. Adi aad aniga adiga ilmaheenna cidna nooga mas-uul ah, sistamka nooga mas-uul aho, xaafad mas-uul kama aho. Waxa mas-uul ka ah waa aabaha aabanimada. Labadeena aabanahay annagaa mas-uuliyadda kale koowaad. Ilmahan markaan dhalnay annaga adduunkeenay. So therefore cunugayga markuu fail garoobo, failurekiis inaan qaato aniga as a father. I have to be part of that failure. I have to accept failureka cunugayga. Not only cunugayga markuu maaragta aflaxo oo jaamacad ka baxo oo maaragta oo horumar gaaro inaan ku faano maaha. Khaladka markuu kaa dhaco also waxaa u baahantay inaa aqbashid. Marka the buck stops here with us. Parents. Mas-uuliyadda ugu weyn waxaad leedahay waalidiinta, waxay ku dhacaysaa waalidiinta. Number one, anigu ma eedeenayo waalidka, uma malaynayo inuu jiro aabo ama runtii hooyorabta cunugeeda inuu halaabo. Cunugooda inuu halaabo. Hooyo walbaba waxaan ogahay 110% inay jeceshahay cunugeeda. There's not a single hooyo oo cunugeeda maaragtay meel maaragtay baxar ku tuureysa ama maaragtay dhib maaragtay dhib la rabto. Sidoo kale aabo cunugiisa nacabna ma jiro ama xumaan la rabo. Laakiin waxaa jiro waxyaaba qaarkood waxay u baahan tahay in laga baaraandego. Sida Soomaaliya dhibka markuu nooga dhacay looga soo baaraandegay oo la dhahay ha laga haajiro. Ilaahay casa wajalla qur-aankiisu noogu sheegay Prophet Muxamed sal alla salam wuxuu noogu sheegay intaas xadiisuna maaragtay soo dilay. Marka annaka waxaan raacnaa the sunna of Prophet Muxamed sal alla salam iyo kelmadii allah casa wajalla. Marka meel marka ku dhibaatood waa laga guuraa Toronto haddaan ku dhibaatoono, aniga ra'yi ahaanteeda waxaan qabaa Toronto haddaan ku dhibaatoono inaan u guuri karo Hamilton, inaan u guuri karo Kitchener, inaan u guuri karo London Ontario. Soo marka haajirka waa important inaad ka guurtid, laakiin haajirka intaa gaarin waxaa jirta wax la prevention. Soo waa inaan hoos u dhacno. Marka liibaan wax yar aan maanta ku dhaho marka okay, guryaha dowladda aniga ma dhaliilaayay, laakiin waxaa jiraan ka sheegaya the government of large at large waa three maaragtay part waa three saddex qaybood ah wadanka nidaamkiisa waa ordid waa federal provincial iyo municipality. Soo marka city of Toronto marka xaafadaha oo maaragtay low income familieska loo yaqaan ay ka hadlayaan awoodi magaxay ugu wacaan waxay dhahaan priority neighborhoods. Ciyaalkiinana waxay ugu wacaan ciyaalka ku dhashay ama dhalinyarteena waxay ugu waxaan I live in the hood. Soo marka hoodka wuxuu leeyahay nidaamu leeyahay sharciyuu leeyahay. So this is the problem oo jiro. Aan rabo waalidiinta inay ogaadaan maanta. Probably maybe waalidiinta inta badan ma ogo. Hoodka waxaa ka jiro waxa lahaya crips and blood. Crips and blood. What's crips and what's blood? Crips, this were gang bangers. Blood were gang bangers. Haddii aniga aan gashanaya dhar maarkino all guduud ah am crips, haddaan gashanaya dhar blue ah am blood, haddaan dhar aan gashanaya oo red war ah guduud ah waa blood anahay, haddaan gashanaya dhar wada blue ahne waxaanahay crips anahay. Marka waxay leeyihin science ay leeyihin astaamay leeyihin xataa even calaamaday leeyihin. Now marka adiga say kugu sharxaa liigaan okay maybe si aanga isku fahmagaan kugu sharxaya halkaa igu hay Cabdifataax uu ku soo noqonaya daawadayaal waxaan aadeynaa qadar yar oo xayaysiin ah dib baan isugu soo noqonaynaa waxay rabtaa daqiiqada kadib.
daawadayaal soo noqosho wanaagsan. Weli waxaan ku wadi jirnaa waraysiga aan maanta la yeelanaynay aqoonyahan ku takhasusay arrimaha dhallinyarada ama youthka, cabdifataax warsame mar yare oo marti noo ah maantay. Cabdifataax, intii aynan aadin qadarka xayeysiiska, waxaan ku wadi jirnay anagoo adoo maraysay in dhallinyarada ay gaangiska ay kala leeyihiin dhar kala duwan iyo astaamo kala duwan oo lagu garto, waxaan rabnaa inaan meesha ka sii wado. Runtii astaamaha waa fara badan yihiin. Hadda waxaan ka hadli kariya labaan ka soo qaatay. Labadan waxay ka bilaabatay markii ugu horreysay ka bilaabatay LA, Los Angeles ka bilaabatay. Waxay ka bilaabatay xaafadaha la dhaho hoodka ama ghettoska. Yes, government of Canada ama United States America waxay siinaysaa magac fiican, waxay leedahay low income families, waxay leedahay metro housing, waxay leedahay section 8 or whatnot, magacyo badanay siinaysaa. Lakiin in reality, dhallinyarada koriso markay caruurta inay ku dhashaan ama ku koraan waxay yaqaanaan hood. Hoodka marka waxyaaba fiicanna waa leeyahay. Of course, waalidka again waxaan ku noqonaan leeyahay, waxay ku noqonaysaa waalidnimada. Aniga adiga aabbaannahay, aabbanimada haddaan kasoo bixi weyno, walaa hood ma eedayn karno, governor of Canada ma eedayn karno, nobody ma eedayn karno. So number one waxaa waaye, once aa ilmo adduunka keentay adaa mas-uulka, mas-uuliyaddaada leh. So marka mas-uuliyaddaada haddaa gabtid qofa eedaynaysa male. Ama waxaa kaloo jirto falsafad dhahaysa, when you point your finger at someone aad dhahdid you si saddexdan kala feeray, pointing back at me, maxay dhahe haddaan dhaho walaahi khaladka liibaan cunugayga ma lahayn, waxaa lahaa poliiska lahaa, waxaa lahaa somali community lahayd, waxaa lahaa inkiya lahaa ama liibaan adigaa lahaa. Haddaan dhaho saddexdan falad waxay ii sheegayaan uniyo beenta dhaaf, adiga waay qofka mas-uulka ah, dhibka dhan aduu kaa imaaday. Marka waxaan dhan waxaan u tusaalinayaa runtii waalidka waa caruurta waxaa ka mas-uulka ah oo dhalay oo keenay adduunka, waa waalidka number one. Waalidka marka xaafadda aad degan tahay waxay noqon kartaa xaafadda wealthiga ah ama xaafadda dadka lacagleyda, ama xaafadda waxay noqon kartaa oo macnaha tabartaada intii joogto. Amiin, meeshaan kama hadlayno xumaan, aan ilaahay casa wajalla markhatu igu yahay qof bini aadama oon farteedu ku taagaya madrasa caawa. Laakiin waxaan rabaa dadka runtii in aniga inta aan isleeyahay waa ka taqaanaa ama xirfaddaana waa leedahay, wax badanaan kusoo jiray. Almost 15 years aan ku jiray, 12 years waxaan rangelinayay barnaamij oo maaragtay oo ku saabsan after school program, oo ciyaalka aan basketball kusoo xeergelinay, oo homework club aan sameynaynay, leadership aan sameynaynay, different components ay lahayen aan sameynaynay, maaragtay mentoring virus prevention, so many other things aan sameynaynay, introducing maaragtay to maaragtay higher education, ciyaalka jaamacadaha aan geynaynay ama collegeka aan geynaynay, qaarkood xataa ciyaalka oo maaragtay xirfadda fiican leh ama talentka leh ama basketball ama maxaa ladhahaa soccer, in maaragtay aan geynayna meelaha oo laga qaadan karo. Laakiin liibaan waxaan rabaa marka caawa ani adiga we conversating, waxaa ani adiga sheeka naga dhexeysa caawa. Marka sheekadan waxaa waaye Soomaali maxamed, waxaan baxna runta inaan ka hadlno. Marka xaafadaan keliya maaha alaaba, adiga markaa madow tahay liibaan, cunugaaga uu madow yahay faraa ku taagan. Imagine cunugaaga markuu Soomaali siiya far kalaa kusii taagan, cunugaaga muslim markuu siiya far kalaa ku taagan, saddex farood adoo kugu taagan tahay dadaalkaaga. Marka maxaan rabaa dadaalkaaga inuu inta joogo wey, waa you gotta quadruple your dadaalkaaga, waa inuu cirka joogo dadaalkaaga. Marka aruntin inay waalidka ay maaragtay si kasa ay uga saxdeen lagama saxdo. Laakiin waxaa loo baahan yahay in aan su-aalahan isweydiino, okay, why blood and crips? Aan isugu sheega marka blood and crips, cunugaaga markuu jiro 8 sano xaafaddii either blood ama ay degeen ama crips ay yihiin, yaa cunugaaga marka uu ku koray number one cunugaaga as a waalid, marka waxaa la rabaa inaad la socotid wax walba. Denialka dhibaato way, when you deny dhibaato way. Manii denialka waxaa loo jeedaa in dadku ay inkiraan, waxaa inkiraysaa xaaladda dhabta ay jirto. Gurigaaga haddii
oo daad ku soo qaado oo biyo kugu soo socdo biyo dadkaa badan maxaa lahaa oo ku hafiyaan waa ku hafiyaan marka daadda kugu soo socda libaad maxaa waxaa samaynaysaa waa inaad iska moosid inaad iska moosto haddii laa ku qaadaya maxaa waaye adiga caruurtaada iyo faamilkaa inaad kala caragto meesha adiyaad naw marka haddii aan ognahay dhibka dhibka marka muxuu bilaabanaya dhibka marka ana waxaan rabaa markuu bilaabanaya inaan cayimaan rabaa caawa waxaan cayimayaa dhibka wuxuu bilaabanaya cunugaaga markuu jiro laba sano laba sano aabo markaa tahay mas-uuliyadda ku saaran waxaa waaye laba sano cunugaaga markuu jiro qalinka inaa farto geliso cunugaaga waxaa o dhan aabbaan ka hadlayaa because ani adiga aabbanahay soo marka haddaan hooyo ahaan lahayn hooyaan ka hadlaa soo marka our respect hooyo aabbaan ka hadlaya aw dhan marka aniga adiga mas-uuliyadda saaran waxaa waaye cunugayga laba sano markuu jiro in cunugayga aan ku habo tarbiyadiisa waxaa waaye diinta iyo dhaqankiisa maxaa ku xog aqoonta adduunka waxbarashada intaasoo dhan marka waa runtii waa mas-uuliyad ku saaran waay aabbanimo i saaran waay aniga laba sano markuu jiro inaan bilaabo waay shan sano markuu soo gaaro cunuga markuu wax ogaan karo waay imaajin cunugayga shan sanuu jiraa xaafadda aan deganahayne waxaa waaye waxaan qaldanaa joogo cunugayga marka muxuu ku korayaa marka cunugayga he sees the drug dealer macnaha ishek maxay ahayd maamahada dhahaysay oo ingiriisiga ahayd oo daanyarada ku sabsanayd monkey see monkey do now cunugaaga wuxuu arko murayad waydaanyarku wuxuu arkuu sameeyaa caruurtana sidoo kale waay waxay arkaanay samaynayan soo marka xaafadda noocaas ah adiga haddaad degan tahay haddii khaladkaas uu kaa dhacay waxaa u baahan tahay inaa maarata inu isxisaabnatid waxaa u baahan tahay muraayadan isku fiirisid aad dhahdid maxaa iga khaldan muraayadan isku dawato maxaa iga khaldan marka xaafaddii waxaa ka jiro blood and crips and you haven't got a clue wax aad ku ogtahay male imagine cunugaaga laa kuku qaylin taqaanaa cunugaa marku soo galo xagee ku maqla wariya wasaqiyo maxaa dhacay naw cunugii marka muxuu bilaabaya wuxuu bilaabayaa markuu yar yahay adiga uu kugu barto khayro uu kugu barto dharbaaxo wuxuu bilaabayaa cunugaas inuu liidgaraya waxaa loo double lives one life waxaa waaye wariyaa qur-aanka ma bartay aabu qur-aanka waa bartay hooyo qur-aanka waa bartay wariyaa wax ma akhrisay hooyo waa akhriyay aabu waa akhriyay but the other one waxaa waaye peer pressurekii businesskii xaafadda now haddii uu soo gaaro 14-15 that's the time cunuga most likely uu wax qaadqaadis bilaabaya wuxuu ka imaanaya peer pressurekii haddii cunugaaga iskuulka uu xun yahay xaafadda aad degantahay iskuulka hadduu xun yahay macalimiinta aysan competent ahayn waa dhibaato waay as a waalid mas-uuliyadda ku saaran waxaa waye cunugaaga markaa geysa kindergarden ya cunugaaga jk markaa geysa jk markaa geysa waxaa mas-uul ka tahay cunugaaga waxbarashadiisa ilaa iyo jaamacad ilaa u dhaafo maalintaas waxaa lagaa rabaa shaqadaadiyaa bilaabatay oo ah cunugaaga inaad la soconaysid takool buu qaado inaad mas-uul ka tahay cabdistaf meeshaas aan rabaa inaan wax kaa weydiiyo oo ah waa dad badan baa waxay qabaan in waalidiinta ee qaarkood ay mas-uul ka yihiin la socod la-aanta aanay caruurtooda la soconin waxa ay ku jiraan saa sheegtayba waalidka mas-uul ka ah caruurtiisa waxay noqonayaan isaa waxaa laga rabaa inuu ogaado iskuulkii aadaan saaxiibada ay leeyihiin waxyaabaha ay daawadaan xaaladda guriga markuu joogo uu ku sugan yahay dhaqanka uu cunugiisa leeyahay waxaasoo dhan waalidkaa waxaa la rabaa inuu la socdo saa la socotaba annaga dhaqanka soomaaliya iyo halkaa na nimid oo waxaan nahay dadka ugu horreeya kanada soo gala maadaama aan dhaqanka soomaaliya la nimid halkan oo dhaqankeenna iyo halkanna aan iskeenaynin anoon marmarsiyo u samaynayn ma moodaa inay adag tahay in xaaladaas la iswaafajiyo dhaqanka aan soomaaliya kala nimid iyo kaan kanada la nimid oo ka ah mid ka duwan xaaladan ku suganahay hadda dhaqanka soomaaliya markaa tira liban waxaa maskaxeeda kusoo dhacaysa ugu horrey oo quruxda ugu weyn waxaa mahmahaya soomaalida soomaalida waa mahmahda mahmahaya waxay leedahay oo cajiibay leedahay marka mahmahayada haddii aadan maaragtay macnaheeda aadan ka seen ama aan garanayn runtii waxaa waaye khalad badanaa ka fahmaysaa mahmahayada aan ugu jeclahay oo arrimaha qurbaha ku saabsan waxaa waaye meel in laga la-aya markaa tagtid
macnaheeda maaisha intaa fargelisid falaksgelisid maaha, laakiin macnaheeda waxaa waaye inaad la jaanqaadid waa meesha la tegay, sida looga dhaqmo karo looga dhaqmay waddankan liibaan. Dadkan oo ugu nimaanay waa cadaanka ugu badan yihiin, white people waddanka ugu badan. Alaaba dhaqankooda waxaa waaye horta laba cunugay dhalaan ama hal cunug iyo eyay dhalaan, hal cunug iyo eyay leeyihin. Marka halkaas cunug iyo eyga reason ay u dhaleen, eygaas u kansadeen guriga iyo halkaas cunug ama labada cunug iyo eygaas reason ay u leeyihin. Runtii sababta hal cunug ama laba cunug u dhalaan waxaa waaye in mas-uuliyaddaas ay qaadi karaan. aniga ma lihi inaan toban dhalno ishirin toban dhalno khalad waay oo fiican tahay maasha allah alxamdulillah inta ilahay wax ku siinay wax fiican waay. Hal iyo toban iyo labaatan isku mid waay, cusbankaas aabba aad tahay daybarkbadaaytaasna caadi waay like waxyaabaha kena lagu barta waa cunto karinta daybarka wili no waxaa sanay like kenada waa ugu barday. Marka the good thing about this waxaa waaye liibaan runtii waxay ku baraysaa xataa abrnimada quruxdeeda waxay ku baraya caruurtaada markaa ku jirta wadkaada runtii you feel good iskuulka markaa aadid markaad aabo fiican tahay everybody should be aabo fiican. Haddii kaad ilmaha dhalin every somali every somali should be aabo fiican. Haddaa aabo fiican ahayn aaba ilmaha dhalin you know like adiga xaaska isaroosa balintiina ahaato waxma dhaleen then you don't have to be aabo fiican. Hoyooyin badana waxay aaminsan yihiin in aabayaashu supportigooda uu maqan yahay markii la fiiriyo waddankan joogitaanka aan joogno, sababtoo ah soomaaliya markaan joognay cabdifitaaxow tii aan dhaqanka aan ka hadlaya kusoo noqonaynaa, soomaaliya markaan joognay aabayaashu guriga wax shaqa ah kuma lahayn iyo iskuulka waxbarashada caruurta waxaasoo dhan shaqo kuma lahayn. Mas-uuliyadda saare aabbaha waxay ahayd keliya inuu masruufka keeno, howlaha kale ayagaa isqabanaya. Ardayga asaa mas-uul ka ah waxbarashadiisa, hooyadu ayadaa mas-uul ka ahayd cunto karinta iyo ilma xanaanaynta waxaasoo dhan. Dhaqankii halkan kama shaqeeya aan nimid, hooyo keliya ma korin karta caruurtii. Mar marka qaarkood marka hooyooyinku waxay yidhaahdaan aabayaasha qaarkood kale ma lihi aabayaasha kulligood ma lihi, qaarkood ayaa waxay maqan yihiin kaalintii ay ahayd inay hooyada la qabtaan oo ah macnihii in uu caruurtii la ogaado iskuulka ka warqabo leadershipkii uu asaga because aqalka haddaanu leadership lahayn ma shaqeeyo sax. Leadershipka hadduu maqan yahay hooyadu culays badanaa korayo markaas waxyaabo badan ma qaban karto, caruurtiina waa dayacmaysaa. Ma isleedahay marka arrintaa in loo baahan yahay in si dhaba looga wada hadlo oo aabayaashu ay xoogaa bedelaan dhaqanka qaarkood looga bartay? Ha, hooyada waa taageeraya number one. Waxaan leeyahay aabayaasha you need to quit soomaaliya waxay noo jirtaa 10,000 miles 10,000 kilometers fadhi ku dirirka you know soomaaliya markaan aadaaye 2013 one single day anywhere oo soomaaliya aan ka tegay from waxaan aaday kismaayo ilaa ay hargeysa aan tegay kuma arkin hal meel oo fadhi ku dirira. Soo marka yes qurbaha fadhi ku dirirka waa bedelnay, waxaan u bedelnay macnaha isheeg party maxaa ladhahaa partigan waxaan u aqaanaaba inuu yahay mingis party inuu like calamo la ruxaayo inuu qofka uu calan soomaaliya inta kusoo dhigsanayo inuu aabbaha iska dhacsiinayo inuu soomaaliya dhisaayo but meanwhile gurigiisii maaragtay fail yahay. I mean I don't mean to maaragtay inaan qof walba eedeeyo but gurigeyga haddii anaga liibaan aan kasoo bixi waayo oo calan soomaaliya intuu dhigsan yahay xabadkan tan gacanta saaran lahay soomaaliya toostoy benas ku sheegaya wax ku ool ma aha waxaas waa iska huhaa waay waa malcawaal waay. Lakiin anoo ka baxaynin topic on hand waxyaabahan waxay keentaa marka aabbaha guriga inta badan markuu ka safraya uu ka maqan yahay oo guriga uu u yahay keliya meel oo maaragtay u hooyada oo maaragtay uu habeenkii markuu hooyaanaya keliya ayna aaday dhibka ay keentay waxaa waaye disconnection. Waxay keentay cunugii ta hadday ka hadlaya waaye cunugii wuxuu qaadaya wadada ah leading a double life meaning one life inay tahay you know kan qur-aankiisa dhiganayo oo xaafid qur-aan noqonayo and the other life na ay tahay keep your pressure ka your son may be a drug dealer and you have no clue you may not have a you know you don't even have a clue about your child but he's a drug dealer but later on waxaa noqonaysaa marka defensive waxaa leeda no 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 aniga haddaan ku dhowrnay oo liibaan oo
meeting looga hadlay arrimahaas oo youth ku saabsan. Ereyganna aadaa looga dhawaajiyey oo ah in dhalinyaro badan oo Soomaali ah oo lagu dilay dalkan Canada lagu dilay ay dhacday in waalidiintii caruurtaa dhashay ay ogyihiin caruurtoodu inay waddo qalada ku socdaan, saasoo ay tahayna ay arrintii ay daboolayaan ay leeyihiin wiilkaygu waa malaa'ig oo waxba ma qabo. Markuu wiilkii dhibka geystana waddanka laga dhoofinayo qaarkood taagan oo dhacday oo communitiga hadalladooda ay mar walba ay kusoo noqotay arrintaasay waa la tacadfataa. Number one, Liban, aniga personally waxaan aaminsanahay waalidka cunuga laga dilay iyo cunugaas intayba regardless cunugaas waxa lagu eedeeyey, waxa laga sheegay, waxa uu ahaa. First of all, we all need to respect the death, you know, number one. Dhimashada wax maaragtay ilaahay macnaha qofkaas waalidka ah runtii aniga shaqsi ahaan wuxuu iga mudan yahay cizo, shaqsi ahaan wuxuu iga mudan yahay sharaftiisa inaan dhowro dignity uu leeyahy qofkaas. That young person oo dhintayna dignity uu lahaa regardless, you know, hadduu khaldanaa hadduu saxsanaa regardless. So marka usually what we say, you know, xaaladaha noocaas oo kale ilaahay casa wajalla ha sahlo amuurtaas. Meetingska noocaas oo kale aniga usually waa avoidaraya. Marka runtii dhibanaha far laguma taago, waa dhibana way yarkaas la diliyey. I don't care wuxuu sameynay, I don't care whether he was selling you know, like a 10 kilo of drugs. Nobody had any reason inuu madaxa bad ugu dhufto. So the fact that cunugaas madaxa bad looga dhuftay, you know, you can understand hooyo aabba dhashay, you can understand hooyadiis aabbihiis how they feel, you can understand markino xanuunka walaalihiis ay ku nool yihiin, you can understand saaxiibadiis xanuunka ay ku nool yihiin, macalimiintiisii, deriskiisii, you know, like death, you know, like particularly kiisaska noocaana were very sensitive way. And I like to show empathy, you know, like I like to express empathy. Aniga personally haddayna waa ku bilaabay waalidiintaas ilaahay casa wajalla qalbigooda ha qaboojiyo. Dhalinyartaas dhimatayna kulligood ilaahay casa wajalla jannatul firdaws ha geeyo. Meetingyada noocaan oo kale ah runtii I don't believe aniga sitting with the police personally it will change anything. I need to know the chiefka policeku yaa Toronto. Chiefka police Toronto, he's a person that supports carding, he supports profiling. This guy is the guy who aaminsan dhalinyarada madowga regardless kan crimeka oo macnaha that an activity of crime ku jiro iyo kan ku jirinba in la istaajiyo profiling lagu sameeyo. So personally aniga qof noocaasa I was invited, friend of mine oo ninzi aim oo akhyaaray cazumay, and I thank him. I tried in aan explain gareeyo and he accepted my position, wuu ixtiraamay anigana waa ixtiraamay. Ninzi aim oo akhyaara waaye runtii aad maaragtay aan u ixtiraamo oo jeclahay waaye, waa u sheegay my take on the chief and waxyaabaha noocaas oo kalaa. Personally ana waxaan aaminsanahay before aan sheekadeena markino aan banaanka geynin alaag anaka inaan kala hadalno, alaag soomaalina aan fariisano, you know, because you're my brother, you know, aniga ceebtaada banaanka ma geynay, xumaantaada banaanka ma geynay, laakiin xumaantaada iyo ceebtaada ama xumaanteeda iyo ceebtaada waa ka hadli kartaa, aniga adiga waa iskala hadli karnaa, you know, waa ku waxnaan karaa oo waxnaan kartaa, laakiin waxaan isusaynaa hadhow ad inaan dee labadeena aan rag walaalnahay, inaan number one waxaan walaalnahay waxaa waaye soomaalinimada waay, you and I Somalian, number one, that's waxaana mideynay. So cunugaaga Liban aniga is my nephew. Wiilkii markaan aan ku baray adeer u taadeer ku yaqaanaa wiilkii markaa baraysanay ya law ma hadan leenahay both mahad waxay ku yaqaanaan mahadkayga he thinks that adiga you my cousin and that's how as uncle Rewe adigana sidoo kale wiilkaaga markaan arko wuxuu leeyahay adeer u leeyahay so sidan ku korna way. So marka this is waxa way wadada saxsan way. Marka yes, waxyaabahan markaan caadeyno aan sheeganayno xanuunkeena yaan u sheegaynaa okay chiefka policeka untagna chiefka policeka first thing uu ku dhahay waxa waaye nalama shaqaysaan. Second thing uu ku dhahay waxa waaye waa qarsaan, you harbor criminals ku dhahay
soo marka waxaa qalada iyo waxaa saxa waan ka hadli karnaa. Waxaa qalada absolutely, waxaa qalada cunugayga ama cunugaaga markuu dembi galo liibaan cunugayga hadduu cunugaaga dilo to me waa runtii muraac ma manaha qalbi ahaanteeda way dhaawacay ilaahay naguma keeno. Lakin if that was the case I'll be the first one cunugayga runtii xir lahaa. I'm not gonna lie, I'll be the first one cunugayga dhihi lahaa aabo dembigaasa samaysay runtii face the music adaa samay. So waa wax adag waaye waalidka when you put that mark in that predicament waa adag tahay. Lakin waa waxyaaba u baahan yes macnaha chiefka waxyaabaa u baahan anan kala hadlo waxaa waaye ama markaan la hadlayno institutionska oo waddanka markaan la hadlayno challengekana face garin aan ka hadlno. Waxaan ka hadli karnaa poverty, waxaan ka hadli karnaa unemployment, waxaan ka hadli karnaa lack of opportunities, waxaan ka hadli karnaa educationka macnaha schoolska ciyaalkeena aadaan is it macalimiinta joogto is it maaragtay macalimiin oo competent miya caruurteena do they get the right resources oo loo baahan yahay for them to get to the next level are they maaragtay treated equally xuquuqdooda ciyaalkeena ma la ilaaliyaa or markay xaafadaha ay degan yihiin policeka they violate their maaragtay basic fundamental maaragtay rights or their maaragtay civil rights or their maaragtay macnaha isha Canadian rights ma la violate gareya. These are the things aan ka hadli karno challengekaasa jiro now marka tan kale soomaa runtii aniga qof walba bini aadama asaa maaragtay leh maaragtay asaa mas-uulka ah naftiisa aniga personally aniga ma geli lahayn taas aniga personally ma geli lahayn. Laakiin waxaan samayn lahaa waalidka oo dhaawaca soo gaaray qof walba oo soomaaliya oo dhaawac soo gaaro oo walaalkii ah first thing waxaa waaye inaan qofkaas u tacsiyay number two na waxaa waaye inaan dhaho maaragtay brother I'm there for you I'm going to be there for you. Thirdly waxaa waaye qofka walaalkay haddaan dhinac ula bixi karo keli ahaan inaan ula hadlo keli ahaan inaan ula hadlo but not maaragtay publicly in looga hadlo. Marka again and again waxaan u baahannahay lee symptomskan weli ka hadloonaa we all talking about symptomska halkii solutionka un baahanahay. Marka halkaan noogu jooji cabdifataax qadir yar waxaan yasiinaan aadaynaa barnaamijkeena gabagabo kusoo dhow yahay xayasiinta kadibna waxaan u geli doonaa xalkii waa mahadsantihi. Adiga hudhudyow hayweega dulmare haweeye hadal mayga gaarsiin haddii aad hadal iyo hasaawo doonayso hore u qaado hudhud kaarka la yiraahdo ileen hudhud kama dhammaadee hadalku yuu kaa dhammaan hudhud. daawadayaal soo noqosho wanaagsan qatarka xayeysiiska kadib weli waxaan ku guda jirnaa waraysiga aan la yeelanayna cabdifataax warsame maryare oo ah nin khabiir ku ah arrimaha dhallinyarada annagoo marayna gabagabadii barnaamijka. Cabdifataax waxaan rabaa inaan barnaamijka soo gabagabayno waxyaaba badan baa kasoo hadalnay oo ah mas-uuliyadda saaran waalidiinta dhaqanka aan lahayn waqtigii soomaaliya aan deganayn iyo waddankan dhaqankan aan kala kulanay dhallinyaradu si ay ukala qaybsan yihiin waxyaabaha keena aan isleenahay in ay dhacdo in dilal kusoo noqnoqdaan taase ahayd barnaamijkeena waxa ugu muhiimsanaa maanta. Annagoo gabmarayna gabagabadii barnaamijka maadaama barnaamijka magaciisu uu yahay talawadaag waxaan rabnaa inaan soo ururino talooyinka ay isleedahay cabdifataax. Waxaan xalal looga gaari karaa qof markii
horta dhimashada lama baajin karo waqtigii qof walbo ilaahay u qoray inuu dhinto ma laga baajin karo laakiin dadaalna looga baahan yahay dhibkan waa dhib jira waa midaan indhaha laga qabsan karin caruurteeni qaar badan baa ku baaba'ay waalidiinteeni waxaa ka haysta calool xumo badan oo ay kala kulmeen waddanka markay yimaadeen saas shee hore u sheegtayba soomaaliya markaan ka imanaynay waxaan uga soo tagnay uga soo cararnay waxay ahayd xabadan caruurteena kala soo cararnay halkana xabaddii aan daba taagan maxaa is leedahay xalka inuu noqon karo horta marka ugu horeysa ilaahay casa wajalla inuu noqono number one i think xalka ugu fiican qofka bini aadamka uu raadin karo waxa waa ku xidhnaanshaha allah casa wajalla so that's number one i mean like there's no better hal than you know cabsida iyo tala saarashada ilaahay casa wajalla marka taasaan horta number one aniga nafteeda faraaya ummadda kalena faraaya soomaaliyeed gidii dadkan daawanaya iyo qof walbaba shakhsiyan aniga waxaan qabaa xalka inuu muhiim yahay xalka wuxuu ka imaanayaa markaan ognahay dhibka inaan ka sheekaysanay markuu horey wataan haday ka hadlay you know that open maragtay in si dhaba oo daacadnimo ah si daacad ah loo wada fariisto laga wada hadlo laga wada hadlo waa number one tan labaad maxay tahay marka waxay tahay aqbalidda dhibka inuu jiro dhibka waa dhacay inuu waan sheegnay daawadiisa maxay tahay daawadiisa waxay tahay haddaad shan cunug qabtid ood og tahay cali inuu kugu weyn yahay samantarna uu kugu yaryahay cali dhibka kaa gaaray waa inaa maaragtay ka moostaa samantar marka maxaa ka baratay cali dhibka kaa gaaray marka wixii aad ka baratay waa inaa uga hortagtaa ay u noqotaa xalkay oo samantar uga badbaadinayd waxaan xaafaddii aad deganayd haddee khaldaneed waad ka guuraysaa number one cali waxyaabihii ku kalifay iskuulka inuu ka tago waxyaabihii ku kalifay dariiqa khaldan inuu raaco waxyaabihii ku kalifay inuu ku maqli waayo waxyaabihii ku kalifay ool waxyaabahan inaa miisaantid waayo ma cali aa khaldanaa mise anaa khaldanaa aniga haddii cali aan arkaayay aabbo aan ahay usbuucii toddobada maalmood ahayd aan ka arkaayay maalinta axadda ama maalinta sabtida aan arkaayayna laba saacood ama hal saac cali markuu dhashay ilaa iyo markuu nin weyn noqday cali si wax ugu sheegi karaa horta aabo markaata iyo hooyo waddankan muhiimadda kuwaad waxaa waaye nolol kale malihid aan ahayn caruurtaada oo war caruurta barnaamij yar oo liibaan la dhaho london ugu qabtay waxaa la dhahaa oo hadda maaragtay aan aad uga helay waxaa la dhahaa barnaamijka waxaa la dhahaa war caruurta runtii barnaamij aad ii qanciya waaye inuu saaxiibkay liibaan jaanku anaa bilaabay iyo xisaabtiisa and i hope inaan annaga dhan fahamno inuu qiimaha ay leedahay war caruurta macnaheeda maxaa waa marka caruurteenna markay yaryihiin haddii aan gelino waqti isii waxaan qabanaa liibaan ilaa iyo 1990-gii koor kanada waxaa lagu qabanaya waddanka bilaabay inta waxaa la bilaabay waxaa loo somali week you think somali week is enough just one week macnaha ciyaalka buun la dhisiy is that good enough maya cunugaaga marka waalidka waxaa laga rabaa number one in cunuga ay waqti geliyaan la mashquuliyo haddaad cunugaaga waqti gelin liibaan aadan mashquulin qolo kalaa waqti gelinaysa qaruma kalaa waqti gelinaysa oo mashquulinaysa marna habaabinayso mana jeclaan doontid waxa ka soo baxo resultiga ma jeclaanaysa marka number one inaa waqtigaaga taan daa ka hadlaa disciplineka self discipline waqtigaaga ilaalinaysa aad dhowraysa you know xilliga salaada waa la dhowraa nolosha oo dhanba waxay ku dhisan tahay waqtiga in aadan lagu cayaarin aad ka faa'idaystay marka waalidka markuu taas sameeyo caruurtuna macnaha waa hagaagaysaa waa inaan ka barno wixii nagu soo dhacay waxa ugu horreeya marka aan u sheegay waalidiinta waxaa waaye waxaas oo dhan markaan saxno iskuulka waa number one waay roolka ugu weyn iskuulka waay cunugaaga haddaad iskuul u dirtid nike ama air jordan aa u gadaysay ya ama kabaha ugu qaalisan aa u gadaysay dharka ugu fiican aa u gadaysay awaad ahaan aa is leedahay
adiga tii kaa sareed xilkaa sare waa guutay maya ma dhowd ma dhowd xal xalka uma dhowd cunugaaga waa in waxbarashadiisa aada maalinta uu bilaabayo labad jir markuu yahay uu hadalka bilaabayo ilaa iyo maalinta uu jaamacad uu ka baxayo cunugaaga waa in macnaha waxbarashadiisa mas-uuliyaddeeda aaqaatid waay aa leedahay shantii sanaba waxaan xad u arkaa saan ina tahay saan ina tahay iskuulka marka macalinka cunugaaga iskuulka xiriir toosa oo every day ah waalidnimo waa full time job way legistay liban waxaa shaqaysaa 12 saacadood 12 saac kalena ilmahaaga way soo as a waalid hurdadii waa sexan jiray iyo waa dhammaatay sheekaas as a waalid macnaha waxaan aadayay hebelaan arkaya iyo casimaadaanaan aada iyo maanta kanaan aada iyo waxaasoo dhan caruurtaa ka horeysa caruurtaada markaa samaysid then markaas waa kamaa marka sacrifice loo baahan sacrifice ka caruurta waa number one now marka sidee marka looga hortagaa saaxiibka xun lii adiga saaxiibkaa tahay waa ku aqaanaa shaksiyan qofkaa tahay aniga waa taqaanaa aniga adiga ilmaan leenahay ilmahena waxaan gaari karnaa macnaha xilli ah aan dhahno make a friend for your son make a friend for your daughter make a friend for your children how sidee ku noqonaysaa marka waxay ku noqonaysaa caruurtaada saaxiiba u samayn kartaa sidee ugu samayn kartaa marka waalidkiibaa wuxuu la saaxiibayaa xisaabtiisa iyo caruurta baa laisu keenaya caruurteeda caruurtaada caruurta ak caruurta faarix caruurta maxamed caruurta maxamuud caruurta caasha caruurta faaduma caruurta xaliima intaas maxaa soo baxay marka annagiyaa saaxiiba ah ayagana saaxiibay noqonayaanayagana saaxiibay noqonayaan and that's how caruurteenna ayba xataa isku guursanayaanba maxaa ka qurxoon macnaha intaan waxaas dhisno aan ogahay aniga wiilkayga inuu gabadhaada guursanayo ama wiilkaaga inuu gabadheeda guursanayo maxaa ka qurxoon what's better than that xalka annaga ahayna annagu nagu jira meel kaloo loo raadinayo male inaan ku dhaqanaa loo baahan yahay dhaqankiiyaan rabnaa marka dhaqankii marka muxuu naga rabaa dhaqankii marka wuxuu naga rabaa commitment wuxuu naga rabaa dedication wuxuu naga rabaa energy wuxuu naga rabaa results all these things were results and the end result marka waxaan oo faa'iido ah beer way caruurta waa geed way geedka markuu yar yahay laanta markay yartahay hadday qallocdo markay weynaato lama toosin karo lama toosin karo hadaan isu keeno this is exactly community dadkaana way lii haddaan ku dhaho jebi hadduu macnaha ma hayo tusaalahaan rabi inaan kutuso 11 ulaan isu keenay oo farteeda eg haddaan isku xiro xirma yihiin mala jebin karaa maya lakiin hadduu kaliyahay waa la jebinaya marka annaga waa inaan horta number one ogaana way caruurteenna waa targeted waa haddii aadan waxaan ula dhacay aadan waxaan ula dhacay ra'yiga ah in communitiga soomaaliyeed oo meel deganba ay isu yimaadaan caruurta isu keenaan picnic ama raashin ay karsadaan ku sheekaystaan caruurta isbartaan iska warqabaan maadaama ay hal meel wada degan yihiin axwaashooda kooda dhibaataysan kooda faraxsan kooda guursanaaya la iska warhayo maadaama community layaa la isku xiran yahay waxaan ka dareemaa cabdifatax hadalkiisa in ay maqan tahay isku xirnaashiya aase dad ahaan ay ahayd inaan isku xiranno oo qof walba uu ku ekaado gaari intuu caruurta isku qaato iskuulka geeyo soo celiyo guri isku xiro subax haddana ka soo baxo iskuulka geeyo habeenka haddana isku xiro inaan taas keliyana aan ahayn waddankaa sida looga badbaadi karo waddankaa waxaa lagu badbaadaa community isku xirana lagu badbaadaa oo ah in la iska warqabo inti isku xaafad deganba ay isu yimaadaan hooyooyinku wada fadhiistaan odayaashu iska warqabaan dad waxaa jira xataa isku xaafad degan oo laba albaabo isku degan degan oo aan weligood is aragaa jiro oon wada hadala jiro oo aan waxba iska warhaynin odayaashaan isaqoonin hooyooyinka isaqoonin taasna laguma gaaro horumar laguma gaaro waddankan sida looga bartay dadka naga horreeya cabdifataax sii wada waxaan rabaa lii inaan runtii arrintaa sheegta arrin qurxoon waaye laakiin dhaqankeenna waxyaaba badan oo qurxoon ulay aad u qurux badan 99% qurxoon yahay lakin waxyaaba khaldana laga dii jiro waxaa ka mid a bilmathal arooska waa isku imaanaa waa isku camirnaa aroos markaan leeyahay 1000 qofooda imaanaysa tacsida waa isku gurmanaa nimasha markay dhacda ogtahay xabadaha ilmahan ku dhacayo caruurta marka la dilo waa la isku gurmadaa
لكن حلو بهاي نمبر كاس بدنهم كوي معنا أو مالنت جنازة ده إيطالا أو مساجد كملك الاستاجو صن لهن عروس كملك الاستاجو لهن وحياة بع كوساب صن عروتنا أنا هذا كمان على تيجينا يأك عروتنا عروتنا وحياة كوساب صن وقت يجينا نقول نواي إن كسب بحسن نواي إن ديارنا نهاي واي إن كل جن عن رول كعيار كرنا واي عن ديك كرنا واي محن كمان كرنا عن ما إيمان كرنا برنامج جاس برنامج هذا الوهر مري عروته وحكوت لنا يسا ما دام هذا الوهر برتيبة مركي أي دعوة ديل أو كلام الكودعاء عروته والدك أو كل إنتي قول جود الصوب وحدا فيه ودتك ويوسف قول مدان أيوي وذي مدان وأوح ونعكسهم وياي قبكم الكود يبقى دعاء إن التاجر بكون وقت كاسو التاجر في عن وجه بعيا لكن ساق وحلو بعيا عروته إنتي نوليهين أنت أسوق لأنتي لسوي ماذا؟ إن أي باجيل نهيد وحيابها بضنا دعا يا عدتان وآه إن فرح حد الله وضا قيب صدو ونكري نبك كلي لا قيب صدن أبسولي ورأي يادو في عنا لي وحاواي فيري ودنك عن كنو لهاي وحولي هاي نظامي بضن لي هاي رنتي ودي كرنا ذات كان غالا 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 ودي كرنا وحر مانك شي كرنا ينو هدا فيري سيد قفك الصوماليا مركو خمري عبو أما خمري قبرتو أما جواكس مركو برتو runti waa ka dibadeen qof kale abitaanka waa ka badsaa waxba ka badsaa marka gaalada aan eedeenayno nidaam ay leeyeen hatta qamni markay habayaan biya amri habayaan laakin shaqo wad magafaan nolosha wad magafaan we have to look at maxaa u shaqeynayay maxaa u shaqeey waay cadaanka aalaaba ay beeraha carurta oo la degan ay magaalada uga baxaan macnaha magaalada inay ka guureen waay because waxay waqtigooda u gooyeen ubadkooda inay koriyaan aniga waxaan ku celcelinayaa arrtan korean baheen we need to raise them right baheen si sax ah loo koriyo si sax ah aan kornaway waa inaan khaladka wax ka barnaway dibkan soo gar inaan ka barnaway waa inaan dhahno walaalkay hebel hebel rahimu allah cunugii soo gadiray maxaan ka barnay maxaan aragnay maxaan ku baraarugay dabkan nagu soo socdo aan ku dhaceen maalmaha sidii ugu badnaa we need to come up with a game of marketing plans and all plans kama hawa plans ka waxa ugu horeeya waxa waa commitment waalid walbaba inuu committed yahay waalid walbaba xilligiisa waqtigiisa waa inuu gurigiisa mas'uuliyadiisa inuu gurigiisa galo waalid walbaba marka aan taas sameeyno waxa waxaan ogaaneynaa marka waxyaabaha surroundings ah xaafada aad degantahay iskuulka duuxay fadlan ka guur ha u maleynin macnaha in macnaha iskuulkaas macnaha uu mar ficnaanayo ka guur haajir ninkii sagaashan sagaal ka diri wadaadkii boqolaad buu kuga maaday muxuu dhahay qoladiga naara gelaysaa dhahay asagana qorta ka gooyay wadaadkii boqolii kuwaad muxuu ku dhahay ka haajir ka haajir meesha ah waxaan ku samaysay wuu haajiray dhexdeedii ku dhintay maxaa u dhahay meeshuu dembiga kee badneed waa la miisaamay so same thing anagana dhib hadduu nagu dhacaayo oo xaafadan ay xun tahay ka guur waxyaabaha aragtid dhaqanxima haddaa aragtid waalida tahay كجور كتبابو شيسو وحانا كو حرايا كو جبا جبينا الليبان I want to thank you all order first of all سايا عزمتين كنتو انا كغم هاد علنا يا معنا I thank you for your kind words والدك انا I'm not an expert كنتو مكان شاو وحا expert والدك والد البابا كنتي وعقوني هم والد البابا الصومالية و expert in this film مركا والد البابا runtii ana waxaan kula talinayaa haddii wixii khalad ama gaf iga dhacay iga raali ahaada wallahi thumma wallahi I never meant in qof bin aadama uu afkay gaaro secondly waxaan aan ku jiray oo liibaan ay wacay wax waxaa waaye runtii oo ilaahay dartiis aan u galay oo runtii aan maaragtay ku doonaynin macnaha magac aan ku doonayn lacag aan ku doonayn waxba runtii it was a passion aniga iyo saaxiibaday aan galnay marka ana I hope dhalinyartii badneed oon soo mitar garanay Yeah, that I hope I did it anyway for the sake of Allah. Allah Azza wa Jalla, for the sake of Allah and Muslim. Marka, I want to thank you. Al-Fatah Al-Umma Tantahay, waxaan kaaga mahad celinaya fursadaan amaanta na siisay sababta aan title-ka ah expert aan kugu wacayna waxay tahay inta aan ku aqaanay adoo yar xilliga aan ku aqaanay xitaa waxaa ka shaqaynaysay arrimaha dadka Soomaaliyeed iyo dhalinyarada Soomaaliyeed inay wax noqdaan aadan waxaan ugu faraxsanahay
inaan ku aqaano saaxiib kula ahay walaal kula ahay si fiican ku garanayo aan ku keenay saaxiibkii Rabiic alla naxariistay aan mar walba kugu soo xasuustaa waa kaaga mahadcelinayaa runtiis waay cabdifataax hadalku uu yelina ulajeedada aan barnaamijka maanta u samaynay waxaa waaye dhallinyarada soomaaliyeed dhibaato haysato waaye waalidiinteena soomaaliyeed dhibaato haysato arrintan oo kusoo noqnoqotay noqotay waxaa kaloo jira xanuun badan aynagu haysaa waxaan mar walba u tacsiyeynayaa waalid walba oo caruur kaga geeriyootay xabadahan dhibaatooyinkan nagu soo kordhay waddankan aan kala kulannay meeshuu doono hadda ganaado waa kaga tacsiyeynayaa ma dhihi karo waxaan dareemaya waxay dareemayaan because anigi dhibaatadoo kale weligay uma dhicin laakiin waa dareemi kara xanuunka ay leedahay intuu la eg yahay markuu caru cunugaa dhashay ama gabaraa dhashay ay xabad ku dhacdo oo u dhimato xanuunkeeda waa dareemi karaa ilaahay ayagana jannada ha ka waraabiyo inta noolna ilaahay ha noo badbaadiyo ulajeedada barnaamijkan us qabanayna maanta waxay tahay waa dhibaato soo noqnoqotay in laga wada hadlana waa fiican tahay waxaan ilaahay ka baryayaa inuu xaqa na waafajiyo noqdo naga dhigo dad walaalo ah meel usoo haajiray sidaa la socotaa ma anaga waddankeena waa kasoo haajirnay kanna waa waddankeenni dad community ah oo isku xiran oo meel ku wada nool oo iska warqaba oo horumar wada gaara farxadda wada qaybsada dhibkana wada qaybsada barnaamijkeenni maantaas intaas kusoo gabagabaynaya waan idinkaga tegayaa caruurtiina ka warqaba communitygiina ka warqaba daraskiina ka warqaba dalkiina diintiina iyo noloshiinana ka warqaba wada jir baa waxaa lagu noqon karaa kala keli waxaa laguma noqdo waxaan ugu mahad celinayaa bahda barnaamijka ila daadiyanaysa horumarka t v oo producerkeena ugu horeeyo ekey iyo dhammaan shaqaalaha kawada shaqeeya taleefanka aad naga soo xiriiri kartaan haddaad wax macluumaada u baahataan ama xayeysiin ama barnaamijkeena aada rabtaan inaad wax commenta ka samaysaan daawadayaal taleefanka shaashada ka soo bixi doona ayaad nagala soo xiriiri kartaan waxaa kaloo booqan kartaan baraha social mediaha oo aad nagala socon kartaan oo horumarka t v ama h t v marka lasoo gaabiyo loo yaqaano waa mahadsantihiin waxaa noo ballanaa talaadada dambe haddii ilaahay nafta nagu daayo assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu cabdifataax aada u mahadsan tahay waa kaaga mahad celinaya imaantakaagaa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 a
Podcast TV.